داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن أولاك صاحب يالو ميلكس دوني ديكا جوكتان كسر وادا عاوة يو ورقه قوة وين عيارها هاي شانل كيني وحانو سوق هذا دون عاوة أخبارات قدام بيع عيارها إيا سوق كاليبسكو عيارتوغا ورقه وانو سوق هذا دون وحا عاوة كمي نغد دون مالنتي لويس نزاريا دليمو إيا واليبا ورونالدي وينا إيا شاميو ليغا أو غولنتي سيرو كالتاقي ولي وحانو سوق هذا دون عاوة warku saabsan Champions League squadkiisa Cristiano Ronaldo oo doonaya in Real Madrid lagu beego yaa Are Ronaldo waa doonaysa inaad maradu kari de Bruyne Master Rebe Jorge Real ba laga dhalin laayay wali waxaan soo qaadaa doona caawa Liverpool oo dhayma ka dhaxshay kooxda kubada cagta ee Salzburg wali ba January bay qaadanayaan Allah muxuu laaci bihi ninkaas Allah maxay Liverpool jiga toora soo wadataa anuu iska turay caawa imamada Liverpool oo laaciib la soo wato إمام الدين سو الله يدنا قرب كوهي سكرين بقى ويتاد محمد قادر وهذا وحط وحكشي ما سلبا غنين لقى كيني يو إسكاتشيرنين كاسنين قطر ويان ولو وحن سوق هذا دون عاوة أنجلوتي وضع لفرنا يا كحر أرسنال الوكيل كيسنا صاد دولي إيو ورك لو وين عياره كوسا سنو غيب كي هاي بدرو وكوسا لابنا يا بارشا إيو ورك لو مهمة ورد صاحب شانل كوحسو تانوس بسكراب غريس سياد ويش وقت كستي ساعات كستا معلومات كو قدن بيع عياره هبي ورق سنبان دلنا هي ساحب بيال ميل كستا او ادوني دي كتشوكتان بل عاويو عياره ايانو ايجي دونا يو او ماانت بحيكو بيغان تهي ماانت او كالي لباكون اي لبادي وحي هيد مركي لويس نزاريو داليمو رونالدو او كو قولي ستي چاي سدا عانك اي بالان دور او وقت يو كوبك ادنوكو نغو والي مدريد يستو وحا سيدو كالانها كوبك ادنوكو لباكو اي لبادي مدح انت هاي ركو سور ريبتي اللم حو كمال دار دكي kamal daari muxuu tagay yaa qay allah maxay markaas xulalku qiimo lahaayeen yaa qay xul muxuu markaas qiimo lahaa yaa qay banooni waa ki hore yaa qay yaa 2002 bal fiir luz nazari dalimo marka anaga ronaldas arkayna ba mid kale xariif meelaha ka soo baxay ar wax ka kala sheego yaa ronaldo kala soo baxay laakiin wuxuu muujin ka kaa marka hor wayseen waxa islaayeen ar cunuga kan meelaha soo ronaldo inay muxuu yahay laakiin hadda waan qireynaa haddaanu ba ki hore ka ficileen ba ah ronaldo cristiano marka laga hadlo guulaha iyo recordska iyo taariikhdu gaaray uu ka xariifsay uu ka badan yahay midkan nus nazaria laakiin kan waa legend waa kabiir waa in ixtiraam loo hayo waliba waa xirfad la ah xirfadiisa weyn ah balse cristianaha bariga uu nagu soo biiray waan kuurkuurin waxaan lahayn معه كريستيانو رونالدو معه يا عمري قال لا ما راح اسوي تاك تاك يبان له لكن وحو يهوانا تسي بلسه اوديغان با اوديغي او راح هايو نزاريا داليمو لابا كل بدي ما تو كلو كو غليستاي جاي سدا عانكي بالاندور oo golentiisoo Champions League miya lagu kala tagay waa la kala tagay ordna ma ahan Champions League golentiiso sanad ciyaareedka waa lagu kala tagaya noo ma haysid Messi oo xataa ma haysid Cristiano Ronaldo odayaashi Champions League sanadkan ma haysid 10 ciyaarood waa 10 gool buu dhaliyay Lewandowski 6 ciyaarood oo uu ciyaaray 6 kulan 10 gool ayuu haystaa Roberto Lewandowski waxaana ninkan uu hadda uu yahay ninka hoggaaminaya sanad ciyaareedka Champions League waxayna u badan tahay inuu asagu goolinta Champions League gacanta ku dhigi doono hadda sidee loo kala hoggaaminayaa Champions League goolintiisu Lewandowski 10 gool Haaland oo ka haray Champions League 8 gool hadii aanu koox Champions League qaadin ay soo gadan yaa Haaland yaani koox Champions League u soo baxday hadii soo qaadato macquul uu goolisoor ka sii wado balse hadii aanu koox Champions League u soo baxday aanu iibsan ninkan waxa laga yaabaa in Lewandowski goolasho uu qaadan karo laakiin marka Haaland laga soo tago 8 gool haysta Harikin ba ku sixigo 6 gool haysta Mbappe 5 gool buu haysta Sterling 5 gool buu haysta Son Ronaldo wayane waa 5 buu haysta Dara Martinez 5 Dybala 5 Icardi 5 Lautaro Martinez 5 wixii intaas ka dambay waa 4 lay 3 lay 2 lay hal lay meelahaas la ka fiiriyo Ronaldo iyo Messi sanadkan marada ka dhacay isbada arida halaas dhanaan tirinayo 5 taas dhanaan tiri halaan haddii ka dhaxwayso odayaasha magacidooda waa iska bulukeeti iyo laba laba meelaha hal gool bay 3 3 gool bay laba laba labaraya meelaha waa way ku waa ka sanadkan Lewandowski ayaa ku hoggaaminaya 10 gool oo Champions League wararka kale ugu muhiimsan ee caawa ciyaaraha Champions kamida waxaa ugu weyn Liverpool dhayman bay ka heshay kooxda kubada cagta Salzburg waana warka ugu weyn maanta suuqa Liverpool ciyaarto ugu haysto Liverpool waxay aaday Austria waxaanay ku soo reebeen kooxda Salzburg oo ah koox aad u qatar badnayd waxay lahayd Salzburg 2-3-4 nin oo aad u qatar badan mid kamidna wuxuu ahaa ninka indhayarta ah ee Takuma Minamino balaayo wax laga qaba kari wayaan waana nin Japanese ah warna kugu sheegay ana wariga nin indhayar wariga ka cabsow nin indhayar ceeb ma keenay walaalkay war hadda ka shakin wariga nin ceeb yar oo nin indhayar oo ceebkan dad ii keenta cabada ul ii soo qaado aniga ha ul ii soo qaado indhayar ceeb ma keenay iyo idig seerbtiin
الله محو تكوما من أمينه اللاعب يحي كبير ويان رير ليفر بول ويدية أنا حتى إنك صور رير ليفر وان وهن كربان عيارو كلا سعر أنا ما يهدان بين الشيء نيكاس ولا عمد بول ويان وان أركي سلبر مركو عيار نيكا من أمينه جي كتور ويان وان قرب يا الله وحي عاور كلهين ليفر شيس بين لقارت عيار توقع من أمينه ولي بس سلبر وي عدي سيوي حقي جسي ور عدوا معنا وركان آل الربيا لما إياه آل اللي يهي آل الشيغو يا معه وركان وور عد وحي سلبرك عديان ليفربول ني ودها لا اي لفروتي ني كارير جابان اي تاكومو مينامينو جانوري اي لو وريغيسو كولن وريغيسو لعاق دان 7 و 7 مليون باي كولو وريغيان بان نيمكا كان يا وان قيمار جابان باي كو هليان نينكا كو عيارا كوخدا اوستريا كديسان يا وانا نين افري لو تنجير اه بشا دنباي دونيان نينكا وحي دونيان ليفربول كو خاليان ويركودا دخه اني كو خاليان باي دونيان ها ويركودا كو سي بدينيان او ماكو وانا وير اوسيار يا قاي هداي محمد صالح نغو salaxaynayaan nagu maaneynayaan nagu farmiineynayaan nagu horjeeyaynayaan nagu kanbalo iyo karuneynayaan markaas bay noogu darayaan Minamino Allah maxaa sanadka kan is dhiibnay ya hadii aan mucaaradkiina ar mucaarada sanadka wal isku jimaaday iska tur ciyaabada Liverpool sanadka lama haysa karay ya kuwaas anagoo ka yaaban aanu Minamino lagu daro macna Minamino wan aad u qatar badan marka Liverpool qaybta dambe xil ciyaadka inay san kufin bay ka gaashamaneen Liverpool Liverpool waxta ku sheegay hadda kor barbay ahaan jirtay bar ma taqana waxda baal wayan ha wax ko waxay ahayd koox galab galab ah yaani dhohan bay ahayd ha waxba aan kala fahmayn ya bes adkay January kala walis adkaya ha mis adkay jirin markaas ay marad wax ugu dhaceysa March April ay marad ugu dhici jirtay oo kala qaadi jiray aqli bay ugu aqliyeysta dadkan dadka wax aqliysta suuqay gal halween leeyso bagdano in suuqay gal halween weyn bay soo gudra dadku ugu aqliyeystaan hada fiir January walis adkayno macna meelaha si macna ma taqana motorka ugu damin aminamina weerka lagu sii diro macna goolashaas ka socdaan waa iska sii socdaan wayaan minamino marka waanin weerkay ku xojinay Liverpool oo qaybta dambe xil ciyaareedka bay doonayaan ku si adkayaan kooxdooda waxayna ka soo qaatanayaan waxayna ka soo qaadanayaan kan nimanka Austria markii shiska uu dhaw yahay macna kooxdi way cadeysay Salzburg in wadaladu ay bilowdeen maanta war waxa soo baxay Liverpool shisay leesi gaarta ciyaartooga waliba Liverpool wiil kan qaadashadiisu Minamino waxay kaga raadsanayaan xayisiimo iyo xiriir wanaagsan kaga dhayeelanayaan oo dhanka dhaqaalaha xayisiimuhu bariga dhexe maadaama ninkan Japan uu yahay in dhayrta adduunku waa badan yihiin dad la fariyad u maleeyaysa la daadiyay baad u maleeyaysa reer Japan ana Liverpool ayra marka ay walisi codkoodi wayan micnaha wax ka ya marka reer Japan dhana is la farbuulayna marka Soomaali badan waa la farbuulay ismaad aragtay markii Maxamed Saalax ay qaateen marka kan uu halkaabu ku dhaw yahay war ku leeyin marka Minamino hadii aan wax kaga sheego ninka kan waa nin aad u qatar badan oo xilli ciyaareedkan 12 gool ayuu caawiyay 9 gool lagu dhaliyay 22 ciyaarood uu ciyaaray marka nin halaas sameeynoo iyaga waxa nimankaas balaay iska yob Saalax iyo Farmiin iimaana wax badan fardhina hadii Minamino wax kale ku sii daro meesha maxay yaala marka waa ninka Liverpool ba ku dhaw qaar kana u saarata waa ninka 9 gool dhaliyay 12 caawiyay 22 ciyaarood 22 kulan uu aad u ciyaaray waa nin weeriyahan ah oo aad u xirfad badan marka Liverpool Minamino qaar ka u saarata tayne la wareegto oo Manchester United bay ku garaacayaan baa lagu leeyahay wararka lagu misan ciyaara waxa kamida ciyaartoogii hore Arsenal Roy Bola qadka dhex ugu ciyaari jiray ayaa ugu baaqay Arsenal laysan ka inaysan unuusa ka fakan ninka la yiraahdo Ancelotti maadaama ku tilmaamay Ancelotti inuu yahay tababare guuleysta sida Mourinho oo kale waa ninka oo badan ku soo guuleystay leeyahay waa ninka Arsenal u qalma in tababar looga dhigo leeyahay laakiin wixii warku caawi ku diray inta wakiilka ciyaarta wakiilka Ancelotti oo u soo duray London si wada loo la yeesho labada kooxood Arsenal iyo Everton ki dantiisa ay noqoto dantiisa ka dhex arkay inuu ku biiraya Ancelotti marka wakiilkiisi London buu caawi joogaayo halkaa buu iska soo dhibay waxa kale oo ugu misan inuu ciyaara caawa Cristiano Ronaldo ayaa isna jabay Real Madrid wuxuu leeyahay Real Bandoria arwa kooxdaadi Ronaldo mayanad waashbaad ugu talagashay Ronaldo kooxdaadi hore lama joojiye Real Madrid Juventus waa macquul la isku aadaan wareega 16ka waa wax aad u macquula Ronaldo baa la weydiiyay waxa la waa Ronaldo waa hadan waxa rabtay inaad kooxdaada horti koor koor timaado oo aad marada kirido wuxuu leeyahay inaan ayagu ka hor imaado waxaan rabo laakiin ma ahan wareega 16ka inaan ku aado ma rabo sideedana ma rabo san finalkana ma rabo aniga Real finalka no faystay amal anigu Real waxaan rabnaa uu leeyahay finalka soo qabana macnaha wuxuu rabaa wareega 16ka hataa kul waxaan sidaa ninka wareega 16ka hataa ku barbar Real wuxuu rabaa in ciilku inuu ku dilow doonayo inuu finalka ka qaado koobku doonaya wuxuu leeyahay kuwa sa finalka ku doonaya Ronaldo oo la weydiyay kooxdiisa oo ku beegmayo ayuu sheegay inuu hadda aan doonin waxaan u sheegay in finalka ka dhici doona Turkiga May in uu doono inuu ka hor imaado kooxdiisa hore marka Ronaldo ma doonay inta ka horeysa inuu Real Madrid ku beego wuxuu ku beegmo wuxuu doonayaa in kaliya isaga iyo kooxdiisa Real Madrid ay isugu beegmaan finalka Champions League Real waa koox aan caadi ahayn
waxaan jeclaan lahaa inaan mar dambe iyagu isqabana finalka u bay noogu macaan lahayd buu leeyahay. Iskuwaadka Champions League waxaa la sameynayaa Isniinta. Oh, Switzerland buu ka dhacayaa magaalada Nyon. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay Real wareega 16 kuma rabo aniga, 8 kuma rabo, oo sama finalka kuma rabo. Finalka baan ku doonayaa aniga iyaga. Meesha baan isugu faysteen doonaa. Odagu wuxuu dalbaday Real Madrid wuxuu doonayaa inuu marada karido. Markaas buu wuxuu inuu dhahar u doonayaa idinka i raacdeeye yaa idinka iska fasaxay u dulqaata. Ronaldo oo waa kariyaal u dhaarsanay oo Manchesterna waxa lagu baaqayaa caawa inay ku dhameysato kaalinta koowaad gruubkeeda ee Europa League. Haddii kale waxay ku beegmi doontaa Europa League kooxaha ka soo dalacay Champions League sanadkan ee booska ka soo waayay ee yaani gruubyada ku soo haray. Waxay ka hor iman kariyaan laacibkooda hore Lukaku iyo kooxdiisa Inter Milan. Sidoo kale waxay ku beegmi karaan Ajax iyo balaayada ahayd iyo waliba wiilka Red Salzburg u ciyaara ee Haaland. Haaland waa ogtihiin Salzburg waa niman aad u qatar badan. Marka haddii Manchester ay kaalintooda kaga soo bixiso caawa gruubkeeda, waxa uu u baahan tahay kaliya guul ambaraj u baahan tahay si ay caawa kaalintooda ku soo baxdo gruubkeeda. Laakiin haddii ay labada weeyso oo laga badi Manchester waxay ku dhici doontaa Ajax, Inter Milan iyo Salzburg. Gabagabadii baan u maraynaa caawa waxa ugu misan uu ciyaaraha waxa ka mid ah wakiilkaygu iyo Chelsea wada hadalba u socda. Waxaan rajaynayaa dhawaanan maqalno war aad u fiican buu leeyahay William. William oo shiskiisu dhacayo kooxda Chelsea bisha June ayaa cadeeyay in wada la socdaan wakiilkiisa iyo Chelsea. Waxaan filayaa uu leeyahay oo rajaynayaa in dhawaan uu soo baxo war fiican, yaani ah in Chelsea aan iska sii joogo. Ugu dambeyntiina Pedro ayaa ku dhawaaqay in uu aaminsan yahay inuu dib ugu laaban doono sida ugu macquulka ah kooxda kubadda cagta Barcelona markuu dhamaado waqtigiisa kooxda Chelsea. Pedro baryahan uu Chelsea keenay buu ka noqday oo lambad uu kurkuraya. Allah Barsha Badra Imaamad waa Allah Badra Badra Imaamad ku tuur waa idin anfacaya. Baryahan oo kale Badra la'aan leed u dhimanayseenba ma qabtaan nin inuu garoonka soo war Badra jabhad waa Badr gool u dhalay fantastic waa ninkan. Ninkan iska orday babab wallahi laacib waa ninkan khatar badan. Badr Barsha ku baxsan jirtay Barsha ma qabtan inuu fadhiga ka soo kaco habeen geed ku jiqan tahay Messi iyo Suarez geed ku jiqan tahay waxay Barsha laadahay u dhimanaysa. Waa nin Badr oo kale inta la soo geliyo geed goosh ku siiyo goosh u dhaliya. Hadda Badr Chelsea waa laga nacay heshiiskiisa kooxda Chelsea gabagabo ayuu maraya. Waxaanu sheegay in ay macquul weyn tahay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore Barcelona. Sidoo kale jirka kan ayaa heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa kooxda Chelsea sanadkan 2020 uu dhacayaa. Marka 5 sano uu la joogay kooxda England Badr waxa uu ku riyoonayaa inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barsha. Waxaan u leeyahay kulaabashada kooxda Barcelona waa wax macquul buu leeyahay. Arbitras kan sadcumad weeyaan ciyaarihii waa naga intaa caawa nabadgelyo.